Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gra TV qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga qaaday ka hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya Mucaaradka ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya oo isku khilaafay qorsha ay doonayeen inay ku majaxaabiyaan madaxweyne farmaajo iyo Xasan Sheekh oo lagu cadaadinayo inuu ka tanaasulo musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota Wasiirka warfaafinta dawladda Soomaaliya maareeyo oo shaac ka qaaday in masuuliyiinta Soomaaliland ka soo jeeda ee ka tirsan dawladda Soomaaliya aysan u qalmin xilalka ay hayaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo amray in la soo xiro gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan oo ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyay Yusuf Garaado uga digay xukuumadda Soomaaliya fashilinta shirka la rajaynayo inuu dhusam reeb ku dhaxmaro madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada qodobada ay kuwa kale ayad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay iyagoo dhameystiran isku soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joojida daawashada warka dibna u bilow salaada kadib daawashada warka han ku bilaabo sida hor dhaca warkeena aan idin kugu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa tan iyo markii ay baarlamaanka Soomaaliya xilka ka xayuubiyeen 25kii bishii hore waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska Khayre ayaa waxa hambalyo loogu diray dhalinyarada Soomaaliyeed taa oo ku aadan maalinta dhalinyarada adduunka Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in 3 meelood 2 meelood ay dadka Soomaaliyeed yihiin dhalinyaro kuwaasi oo hagi kara mustaqbalka dalka wuxuuna sheegay haddii dhalinyarada Soomaaliyeed ay qaataan doorkooda ku aadan siyaasadda dalka isla markaana aysan marti ka noqon hoggaanka waddanka ay wax weyn ka bedeli karaan mustaqbalka Soomaaliya Khayre waxa uu sheegay in sanadihii kala dambeeyay dawladihii dalka soo maray aysan dhammaantoodba fursad siman siin dhalinyarada Soomaaliyeed balse loo baahan yahay xilligan in ay iyagu raadsadaan xaquuqda ka maqan oo ay talada dalka wax ku yeeshaan cidda kaliya ee Soomaaliya sabata bixin karta ayuu ku tilmaamay mulkiilayaasha dalka oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed isaga oo si qaas uga dalbaday in ay u istaagaan sidii ay waddanka uga saari lahaayeen marxaladda uu iminka ku jiro Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la fahansan yahay inuu siyaasadda wali rajo ka leeyahay waxaana warar ku sheegayaan inuu dhawaan ku dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed u gaara isagoo isku soo sharixi doona xilka madaxtinimada waddanka doorashada dhacaysa 2020 ilaa 2021 Xasan Cali Khayre oo ay isqoomeen madaxweyne farmaajo ayaa waxyaabaha isku horkeenay labada mas'uul waxaa ka mid ahaa hamiga uu ka leeyahay kursiga madaxtooyada Soomaaliya ugu sarreeya ee iminka uu ku fadhiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre ayaa doonayay inuu noqdo shaqsiga ku matalaya xisbiga nabad iyo nolol doorashada soo socota balse madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa arrinka ku gacan saaray taa oo keentay inuu ugu dambeyn meesha laga saaro oo ay xilka qaadis ku sameeyaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iminka ayuu Muqdisho ka wadaa ololo uu ugu jiro sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashada soo aadan isaga oo samaysanaya saaxiibo kala duwan oo ku garab siin kara himiladiisa siyaasadeed ee ku aadan hanashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku khilaafay qorsha ay doonayeen inay ku majaxaabiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladdiisa Garabyada mucaaradka qaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa iminka waxaa ka dhex urtay loolan xoogan oo ku aadan cidda qabanaysa kursiga madaxweynaha haddii meesha laga saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo matali doontana madasha isbahaysiga xisbiyada qaran isbeddello waaweyn ayaa la filayaa in ay ku dhacaan awoodda xisbiyada mucaaradka ka hor doorashada 2020 ilaa 2021 odoroska muuqda ayaa muujinaya in guusha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku xiran tahay ka faa'iideysiga isku xirnaan la'aanta iminka haysata xisbiyada mucaaradka waxa ay kolkii hore dhammaan garabyada mucaaradka ee dawladda ku kacsan ku ballameen in ay awooddooda hal meel isugu geeyaan si ay doorashada ugu maquuniyaan madaxweyne farmaajo uguna guuleystaan iyagu balse waxa haatan muuqata in ay dhexdooda xiisad cusubi ka curatay waxayna salka ku haysaa cidda la isugu geynayo juhdiga ugu badan si ay u beddesho madaxweyne farmaajo waxa ugu weyn ee cabsida mucaaradku waa in ay ka digayaan muddo kororsi hase yeeshee madaxweyne farmaajo dhowr jeer ayuu ku celceliyay inay xilligeeda doorashadu ku dhacayso marka la eego
kala socodka xisbiya badan oo kala fikir ah balse mabda ahaan kamidaysan in fil Soomaaliya isbeddel siyaasadeed lagu sameeyo ayaa waxa ay awoodooda ugu weyn ku wajahan tahay xukunka wadanka iyago oo kaliya hanka ay leeyihiin ay tahay sidii ay u qabsan lahaayeen fil Soomaaliya isbeddelada laga yaabo inay dhacaan dhanka xisbiyada ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haro doorashada soo socota waxaana loolan xoogan uu kala dhaxeeyaa iminka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay ka wada tirsan yihiin madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ku ballantay kolkii hore inay hal musharax miiska soo saarto ekis madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taageero siinaya musharaxa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadii uu guuleysto ay ku midoobayaan xukuumadda la soo dhisi doono in la wadaago xubnaha imaanaya ra'iisul wasaarihii kalsoonida waayay bishii hore dhamaadkeeda Xasan Cali Khayre ayaa durba bilaabay isna ololihiisa musharaxnimo waxaana iminka muuqata in dhinacyada mucaaradka ee dawladda ka soo horjeeda oo xitaa Khayre uu ku jiro aysan ku midaysnayn hal aragti oo ay ku bedeli karaan madaxweynaha iminka talada Soomaaliya haye ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caqabada ugu weyn ee iminka taagan ayaa ah in Xasan Sheekh oo lagu cadaadinayo in uu ka tanaasulo ololihiisa musharaxnimo ee ku aadan doorashada soo socota uu isaguna leeyahay hami siyaasadeed oo uu u hanqaltaagayo ku soo laabashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaa ayaa dhankiisa wada ololaha doorashada 2020 ilaa 2021 waxaana garabyada mucaaradku ay u muuqdaan kuwa iminka isbarbaryaacaya oo aan lahayn hal hadaf oo midaysan taana waxa ay fursad weyn siin doontaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo doonaya in uu talada dalka mar kale dib ugu soo laabto doorashada soo socota Farmaajo oo taageero xoogan ka helaya dowladaha Qatar Ethiopia iyo Turkiga ayaa iminka juhdi xoogan wuxuu ku bixinayaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod oo madaxweynuhu aaminsan yahay in ay tahay fursada kaliya ee uu ku soo laaban karo maadaama wali uu dareemayo in uu taageero ku dhixleeyahay shacabka Soomaaliyeed mucaaradka ayaa ka walwalsan doorashadaasi waxayna ku adkeysanayaan in ay noqoto mid dadban si ay dhaqaale ugu bixiyaan xubnaha baarlamaanka ee iman doona balse aan wax dhaqaale ah la isticmaali karin hadii doorashadu ay noqoto qaab qof iyo cod oo shacabka awooda dib loogu celiyo madaxweynada Soomaaliya ayaa iminka u xusul duubaysa ka faa'iideysashada khilaafka cusub ee mucaaradka ka dhex urtay iyo sidii ay u kala gadi lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee dawladda ka soo horjeeda oo qaarkood laga yaabo in ay la saftaan fila Soomaaliya siyaasiyaha xilka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa sheegay in aanay siyaasiyiinta Soomaaliland u qalmin xilalka ay ka hayaan dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in mas'uuliyiinta ka soo jeeda Soomaaliland ee ka tirsan dawladda federaalka in loo dhiibay xilal uu sheegay in aanay u qalmin wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay in xilalka ay ka hayaan dawladda federaalka ay ku sugayaan oo kaliya in dib loola midoobo Soomaaliland sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay doonayaan xilal ka sareeya kuwa ay hadda hayaan inay ka qabtaan dawladda federaalka sida in ay noqdaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare taasi oo fursad siin karta dadka reer Soomaaliland kuna soo dabi karta mar kale in ay la midoobaan Soomaaliya dadka ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliya iminkan loo yaqaan Soomaaliland ayuu sheegay wasiir Maareeye inay muddo badan daneeyeen sidii ay xilal sare uga qaban lahaayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay balse aan la siin doorkii ay ku lahaayeen siyaasadda dalka wuxuuna ku eedeeyay dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda in ay iyagu isku koobeen kuraasta ugu sareysa dawladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wasiir Maareeye ayaa intaasi waxa uu ku daray in ay juhdi ballaaran ku bixinayeen intii ay kursiga joogeen sidii loo midayn lahaa Soomaaliya iyo Soomaaliland mar kalena dib la isugu soo celin lahaa wuxuuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadka reer Soomaaliland la siiyo kuraas sarsare si ay hami ugu yeeshaan ka mid noqoshada dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiir Maareeye ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliland in ay ka fakaraan dantooda oo ay mar kale ka shaqeeyaan midowga koonfur iyo waqooyi gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa amray in la soo xiro gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan kadib markii uu diiday xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan ee gobolka Banaadir Axmed Cabdi Cali ayaa waxa uu ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya mudane Baashe Yuusuf Axmed
gudoomiye Ahmed Abdi Ali ayaa sababta uu ku diiday xilka qaadista lagu sameeyay waxa uu ku sheegay inay tahay in gudoomiye Paashe uusan xilka ka qaadi karin maadaama uu ku magacaaban yahay xeer madaxweyne. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu qoray warqad lagu soo xirayo gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan Ahmed Abdi Ali ee xilka qaadista lagu sameeyay waxaan la tilmaamay in warqadaasi la gaarsiiyay taliska qaybta booliska ee gobolka Prader. Dood dhinaca sharciga ah ayaa ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyay qaar ka mid ah gudoomiyasha maxkamadaha degmooyinka gobolka Prader oo maalmihii la soo dhaafay waxa ay ahayd doodaasi mid cirka isku sii shareereysay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhowr jeer sidaan oo kale xilka qaadis uu sameeyay waxa ka dhashay muran xoogan. Waxaa horay xilka qaadis lagu sameeyay uga hor yimid gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Prader oo markii dambe si hoose loo xaliyay shaqaaqada ka dhex dhacday isaga iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Baashe Yuusuf Axmed ayaa iminka waxa uu wacad ku maray in uu tallaabo ka qaadi doono gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan haddii uu diido xilka qaadista lagu sameeyay. Gudoomiye Paashe ayaa sheegay in qof walba xilka laga qaadi karo loona baahan yahay in marka xilka qaadista lagu sameeyo uu u hoggaansamo sharciga dalka. Si kastaba lama oga sababta keentay inuu khilaaf xoogani soo kala dhex galo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Hodan Axmed Cabdi Cali. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa uga digay dowladda in ay fashiliso shirka dhuusamareeb ee la rajaynayo inuu dhexmaro madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Siyaasi Yuusuf Garaad Cumar oo mar soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inuusan muuqan qorshe uu dhuusamareeb 15-ka bishan uga furmi karo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddo 2 cisho oo kaliya ay ka hartay qabsoomidda shirka, sidoo kalena wuxuu sheegay in wax natiijo ah aan lagu gaari doonin shirkaasi haddii dhinacyada mid ka mid a uusan tanaasulin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu si qaasa ugu eedeeyey inay qaadan doonto mas-uuliyadda haddii uu fashilmo shirka dhuusamareeb ee la rajaynayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayuu sheegay inuu muhiim u yahay go'aan ka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Yuusuf Garaad ayaa si qaasa u tilmaamay in madaxda maamulka galmudug ee horkacaya madaxweyne Axmed Cabdi Kaari iyo qorqoor ay muddo badan juhdi ku bixinayeen sidii laysugu keeni lahaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Haddii uu dhicisoobo, shirkaasna ay noqon doonto in la baal maray gogoshii ay reer galmudug dhigeen iyo juhdigii ay ku bixiyeen isu keenida dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in laba huraan ay tahay in qof walba uu ka tanaasulo halka uu ku dhagan yahay si hal meel la isugu wada yimaado xalna loo gaaro. Madaxda dowladda ayaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay inay ka cagajiidayeen ka qaybgalka shirka dhuusamareeb la filayo inuu ku dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka aka oo go'aan looga gaarayo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadkan aan ku jirno 2020 dabayaaqadiisa ilaa horaanta sanadka soo aadan ee 2021. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa ayaa ku dhagan in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod oo aysan suurtagal ahayn in dib loogu laabto nidaamka 4.5 ee lagu galay doorashadii hore, halka maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradku ay aaminsan yihiin in waqtigan oo xaalad kala guura iyo amni xumo ay dalka ka jirto in la galo doorasho dadweyne oo dadka la isku soo saaro iyada oo meelo badan oo waddanka ka mid a ay gacanta ku hayaan xooga gaal shabaab ee dowladda ka soo horjeeda. Waxaa kaloo ay ku andacoonayaan dhinacyadan in aan la haysan waqti ku filan oo lagu geli karo doorasho qof iyo cod ah, laguna marmarsiyoonayo in muddo kororsi la samaysto, taasi oo ka dhalatay dalab ka yimid guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday muddo 18 bilood oo ay dalka ku gaarsiiyaan doorasho dadweyne. Shirka dhuusamareeb ayaase la rajaynayay in go'aan kama dambaysa lagaga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in shirka uu dib u dhici karo islamarkaana la gaarsiin karo ilaa 25-ka bishan maadaama dowladda federaalku ay weli ka cagajiidaysa ka qaybgalka shirkaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari iyo qorqoor ayaa dhowr jeer ku celiyay in shirku uusan dhaafi doonin 15-ka bisha oo ku beegan sabtiga soo socota. Madaxweyne qorqoor waxa uu sheegay in shirkaasi uu muhiim u yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhinacyada ka digaya in shirkaasi uu baaqsado kuma koobno oo keliya Yuusuf Garaad, sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii Xasan Sheikh Cabdiraxmaan Odowa ayaa uga digay dowladda
in ay dib u dhigto shirka dhulsamareeb ee la rajaynayay inuu dhaco 15 ka bishan xogayaha madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu xusay in xilwareejinta dalka oo ku dhacda qaab nabdoon ay muhiim u tahay xasiloonida Soomaaliya isagoo sheegay in madaxda Soomaalida lagaga baahan yahay in aanay kursiga isku dhajin waxa uu odowaa sheegay in rajada kaliya ee iminka la qaba ay tahay guulka gaarista shirka dhulsamareeb kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo odayaasha gobolkaasi ayaa waxaa laga soo saaray go'aan ku aadan cabashada dadka reer Boorama ee ka dhalatay saami qaybsiga xubnaha golaha wakiilada Soomaaliland hormutiyadka ay soo saareen oo ka koobnaa saddex qodob ayaa kala ahaa in aanay saami qaybsi la'aan doorashadu ka dhacayn gobolada galbeedka Soomaaliland qaasatan gobolka Awdal in ay ku guubaabinayaan dadka Soomaaliland adkeynta amniga iyo in si daba loo raadiyo saamiga ka maqan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliland xilibanada iyo odayaasha reer Awdal ayaa sidoo kale uga digay beesha caalamka in ay maal geliso doorasho aysan isku raacsanayn dadka reer Soomaaliland oo aan lagu wada qanacsanayn qaar ka mid ah odayaasha kulankaasi ka hadlay ayaa ku eedeeyay saddexda xisbi ee ka jira Soomaaliland ee wadani u cidiyay kulmiye in ay fiirsanayaan danahooda oo kaliya balse aanay u diirnaxayn dadka reer Soomaaliland ee ku nool gobolka Awdal ee saamigu uu ka maqan yahay tabashada ay qabaan reer Awdal ee ku aadan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo soo jiitamaysay ayaa dhawaan waxa farageliyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer la kulmay waxgaradka gobolka Awdal hase yeeshee weli ma suurta gelin in uu xalka gaaro saddexda xisbi ayaa heshiis ay gaareen oo lagu galayo doorashada soo socota waxa ay ku ballameen in saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada uu ahaado sidii hore oo aan waxba laga bedelin waxayna taa ka caraysiisay dadka reer Awdal oo iminka wacad ku maray in aanay ka qaybgali doonin doorashada waxa kale oo ay ku goodiyeen haddii laga siin waayo golaha wakiilada Soomaaliland xaquuqda ay ku leeyihiin in ay aayahooda ka tashan doonaan oo ay ka fakarayaan mustaqbalkooda iyo kasiimid ahaanshiyaha Soomaaliland warsaxaafadeedka iminka soo saareen waxa uu iimaanayaa iyada oo gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo hargeysa kula kulmay hoggaamiyasha xisbiyada Soomaaliland ay sheegeen in doorashada la gudageli doono beesha caalamka oo gadaal ka riixaysay heshiis dhexmaray xisbiyada Soomaaliland ayaan wali ka hadlin muranka ka taagan saami qaybsiga midowga Yurub ayaa si qaas ah uga shaqeeyay sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaamiyasha xisbiyada mucaaradka ee u cid iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iminka ayaan la ogeyn in mar kale ay xubnaha beesha caalamku faragelin doonaan muranka ka taagan qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Soomaaliland musharaxa madaxweynaha Mareykanka ee xisbiga dimuqraadiga Joe Biden ayaa muujiyay inuusan waxba dhaamin madaxweyne Trump marka ay noqoto cadaawadda ka dhanka ah dadka Falastiin Biden ayaa amray in ajendaha ololihiisa laga saaro tixraac walba oo ku saabsan qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta sida uu shaaca ka qaaday wargeyska Foreign Policy Senator Sanders oo ololihiisa ugu tanaasulay Biden ayaa kula heshiiyay in uu ogolaado in madasha dimuqraadiga uu uga dhawaaqo in falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in ay ku noolaadaan dhulka madax bannaan haysashada Israa'iil sidaa darteed la taliyaasha Israa'iil ayaa weydiistay hoggaamiyasha saameynta leh ee ka tirsan dimuqraadiga inay aqbalaan dalabkoodii ahaa in Israa'iil loo aqoonsado awood qabsatay dhulka Falastiin sida uu sheegay wargeyska Foreign Policy waxa kale oo warbixintan lagu sheegay in la taliyaasha Biden ay ku doodayaan in erayga dhulqabsi uu qatar geliyay madaxbanaanida xisbiga dimuqraadiga su'aasha ah in qoraalka loo ogolaanayo dhulqabsi ama jumladda ah dhammaynta dhulqabsiga ayaa la weydiiyay Biden wuxuuna ku jawaabay in uusan danaynayn islamarkaana uusan taageersanayn kelmaddaasi Foreign Policy waxa uu xusay in dib u gurashada Biden ay muujinayso diidmadiisa ah in la bedelo 19 sano oo si daacad ah loo taageerayay Israa'iil oo garabka ugu weyn ay ku qabsatay dhulka Falastiiniyiinta ka heshay dawladda Mareykanka sidoo kale waxa wargeysku sheegay in dib u gurashadan ay xisbiga guul u tahay taasi oo sidoo kale soo jiidaysa inuu xiriir dhow la yeesho Israa'iil inkastoo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Netanyahu uu si aad ugu dhow yahay xisbiga jamhuuriga iyo Donald Trump
oo taageero in dalaana u muujiyay intii ay xafiiska joogeen dawladda Israa'iil. Boobka ay Israa'iil ku hayso dhulka Falastiiniyiinta oo sanado badan soo jiitamayay ayaa loo aanaynaya garab istaagga Mareykanka ee ku aadan in Israa'iil lagu taageero qabsashada iyo guumaysiga dhulka Falastiiniyiinta. Waxay inta ku dhawn wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Grad TV.